مدقان مركو ليا بون مركو ليا وانت يبرأه يعني واقف وانا اري بتغانا حقيرات يقشن هون وان ابل ورد اشياء هاي ضد القبري اللي بتشير الله كف صدي ويل بال الله كف صدي مشروع يو حصل هاي ومشروع كميدا مشروع يدا اتوبيا يعدوها سو من لقصوا ابابلا يو ولقوا مقعدين يددك وربا قفك اللغة قال الديسكريبينشن كان لقص اللي يجي ان ما تمر لبعض لقوت المامو تكوريد اه ان اليهوديين وفركو دي يكرامة دي ودي ميال وقدعو وانا الجريمة عد وان لقى هرينين عندي كوك علينا محكمة اللي تكسرية هدي اينا كب حين الرجال جري يبغنا ونبقى وعدت مركي أي كسو قارتي إن فرع عاجة أما قبيل كاجة اللي يروح يكو أبتر سنان يهود سجارة أدوك محد أدرين قلبيا أنا قبيل كم أبتر سنان وادلت وكو كان كو أبتر سنان هذا ذات إسبهاي سجارة ترى هذا هو قوة ديجي ليبرفلي دارود هوية در وادلت هذا يوم تكبيدي هي إما قبيل كو أبتر سنان إيه وادلت أصل إيراد أي لدى إيرجا بيتكلم هذا إيرجا بول هذا إيرجا بول هذا مركز هذا أم بربارو أم بربارو أم براري يبغى إيرجا بول كونفورتو كجيري كم إيرجا بول بعده حاوية مقالة بدن هذا بول من بيتكو تعالى يو جرمني بول بلوى حلوة ميل وين تد وين وحوق لها بركة وبغرتو يأها وعلز لها أي بول رجاب إفتو يبين أبورت كل شيء صوماليات لقيه هذا بقشي iyo bulshada ay si gaar ah u xuseysaba intaba waxaan leeyahay warkaasi waa been wax ka jiraan ma jiraan waana jariimo ay labadaan nin iska kaashadeen wax qabiilkay ka soo jeedaan saameyn kula baha بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت ونعكسن داود يال إذا الكيم با يدق يستيال ميل كستو أجوكتان أو أنجد داون إيسان أما إذا عد الشباب لا أنجد يستيال إيسان halkani waa TV ga iyo idaacada Shabeelle ku soo dhawaada wareysi kooban oo maanta aynu la yeelanayno ugaas Maxamed Bashiir ugaas Xasan oo ah afayeenka golaha guud ee dhaqanka Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha golaha dhaqanka ee beelaha shanaad wareysigeenan kooban waxa uu ku saabsanaan doonaa laba arimood oo kala ah wareysi uu dhawaan bixiyay wiil dhalinyaro ah oo uu ku sheegay qayb ka mid ah beelweynta gabooye إن أي كو أبتر سدان يهود إسرائيل وحا أو كلاو ريسيكي كو سابسانان دونا تاريخ دا بيلاحان محاك جيرا واركا أو نيكاسي دان ليرادا عشيغي سيداسا أي أو أركان قودهان بيشا سيگارهان داد كنقان كاها أو أو هرمود كو يهي أوغاس محمد بشير أوغاس حسن أوغاس ماركا أو ريسي كسو دو تي فيغا شابيل كسو دو هاي ودو أبالي دي كماد حاليا أوغاس سيدا آد لسو عتيد نين دان ليرا أحيا mid kamida warbaahinada social media aaladahan loo yaqaan soo fariistay wareysi ayuuna bixiyay kaas oo uu ku sheegayo in beelaha adigu aad hoggaamiyaha dhaqanka u tahay qaar ka tirsan inay ku abtirsadaan yahuuda beelahaas waxaa kamida beelaha madhibaanka yibraha tumaalaha iyo xarta wareysigaasi waxaan maqlay in ka beel ahaan aad dabcan uga falceliseen haddii tahay dhaqanka siyaasadda iyo bulshada qaybaha kale marka bal ugu horeyn arintaas sida uu aragtaan beel ahaan sidaas idin taabtay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah tanaawlaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam alawwal waxaan allah u mahad allah awood leh waxaan uga mahad celinayaa allah ugu kulmiyay idaacadda iyo telefishinka Shabeelle oo ay agaasinka guud milkiilaha agaasimayaasha iyo wariyayaashaba aan uga mahadcelinayo guud ahaan sida ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed ee aan codkooda meelaha qaarkood gaaraynin si ay u gaarsiinayaan wixii loola yimaado oo tabashaana ay mataqaanay inay saxaan oo ay ka qayb qaataan doorkooda oo ay caado u tahay runtii maalintii la furayay sagaashanaadkii idaacadda Shabeelle ragii wax ka furay oo dhaqanka lagu casuumay Cabdi Malik wakiilaha shirkadda uu ku casuumay baan kamid ahaa taa go'aamada cad guud baan isbeddelkeeda tadawurka ay sameeyneysay maanta heerka ay joogto heer caalami ah waxaan leeyahay hambari horta marka hore waa alxamdulillaah waxaan uga mahadcelinayaa juhdiga iyo dhibaatada ay u dulqaateen dhammaan wariyayaasha kala duwana iyo kuwa hadda joogaba intaa haddaan ka gudubo oo su'aashu u gudubo arrintaas oo ninka wariyaha ah oo wariye kale oo runtii aan u hanweynaa
إن أو فافريب بدن سماين كرو وركستا كتعوبة فافريب بعياي ولا لفتجيس السماين والليلة تجي بيش جودهان وحجارتك الصوماليات بقر هديتا علماء هديتا إتكست أم بغشي ولفت عدي كل قوات إذا إجار خصيصة بلا جويرة أي بلا جويرة آدي آدي وحمادين وطلعت ذاك جرا أنتوا أجار أم بقعدوا يهود وأنا فرع يهود ويرنا آدي آدي من كدا آدي جريمة وأه أيان ورقنا تاسعنا أنه كلفتينا كعطسنا إذا عدى يتلفزيون كشبيرلة من الدور نقلقات أنت سحيد ده أنت سحيد ده من الدور نقلقاته أيوة ورنا أقبلين الله بركة ويهي أقص طبعا واحد شكتي إن أتكح ماتين أرنتاس نكاس لن يرضى أح محوس كذي طبعا تاريقه إيو وليسي قايبة كم دان فيري لفتي وحبو كشيكي تاريقه إيو حيا مركا waxa ugu weyn ee adigu aad dabcan aad wareed wareysigaas ku beeninaysid ama taariikhda aad leedahay ma jirto kulli taariikhda reerka waa haysa maxay tahay horta guud ahaan warkii ay sheegeen labada wariye isla wadaageen ninka lagu sheegay waa cilmi baare iyo ninkii ka qaadayba warku tiro ku teen oo been ah oo aan sal iyo raad mid lahayn ayay sheegeen waana tuu dhagar ku ah wariyenimada iy beeraha ay beenta ka sheegeen isirkoodaba marka hadaan fasiro beeraha uu soo qaaday wuxuu yiri beesha yibro ibro baga hata magu us qalday waxa ay dalad ku yihiin beeraha gabooye dhammaan beesha madhibaan muusadiriyo iyo mataqaanay beesha ibro waa faraca beesha ibro oo ay yuhuud waa gef cad oo dhalinyada iyo dhaqankaba meel uga dhacay ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم قفنا أيون قف قبل كياسين عسى يكون خير منهم ولا نساء بالنساء عسى يكون خير منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنازوا بالألقاب بئس سر بعد الإيمان وما لم تفعل لكم الظالمين وحيو سمي بئس بسمي أنجرين وإسر مكيمار وقد عاي بيانا حاسنا وعطلر لها دلد القبوية وحتى أن أسر سوى معنى نمو تكسكو أن إسكو قبيل أهين بيش يبرو waxay ku abtirsataa beeraha carab oo maxamed binu xaniifa waa maxamed binu xaniifa waxay ku abtirsataa inay yihiin nimar caraba oo muslima oo haddana muslim oo quwad leh okay beesha muuse maxamed gorgaate ama madhibaan loo yaqaanaa waa niman hawiye ah waa niman mataqaana asar iyo farac loo yaqaano mana aha asal ahaan yibro beesha muuse dhiri uu yiri waa farac ka mid a yuhuud ama ibro waxaa weeye waa niman beesha direed asal ahaan kasoo jeeda intoodoo dhanna wadalad iyo kuwo kale oo hadda una magac dhiginba oo beesha gabooye ku dalad ku ihiba waa xirfadeeree gabooyena maaha qabiil ee waa hubley waa dadka hubka lahaa oo gabooye haddaanu gabayga baaxdan lahdo waa qulaxa fallaadhaha lagu ritay waa dagaalyahanadii dagaalkii axmed guray oo awowgood qaarkood uu ahaa yacni dagaalyahanadi baa loogu magac daray hubleydi weeyaane ma aha qabiil waana ka xunnahay inuu waxaa ku sheego yuhuud iyona ma aha faracna yuhuudeedna ma nihin waana gef waa soomaali magaca soomaalina waa loo dhan yahay cid gaar u sheegan kartaan maanta ma jirto odii soomaali oo soomaali laga dhashay la qabana mama jirto waa dalad soomaali oo dhani bilahi tawfiiq waayahay ugaas dabcan waxaad sheegtay in beelahaas qabaa'ilaad kala duwan ay galaan beelo soomaaliyeedna ay yihiin qaarkoodna carab ay galaan marka magaca guud ee aad leeyihiin waa gabooye soomaa maya magaca guud aan leenahay mid walba gaarkiisu magaciisa u leeyahay walaakiin dallad ahaan marka leeda waxaanu hadda isugu nimid beesha aqoon maalka xirfadleyda aqoon maalka soomaaliya ee beeshan hadd baan ku hadda marka hore waxaa ahayn lix beelood hadda toban iyo saddex beelood ayaa beelaha xirfadleyda aqoon maalka soomaaliyeed ee beeshan hadd isuga marka beeshan hadd baan u nacmin oo soomaali ka kooban waaya xilligan dad soomaaliyeed oo diin leh oo dhaqan leh oo ah dadka soomaali marka la fiiriyo wax soo saarka ugu wanaagsan ee casrigii hore iyo kan haddaba in lagu tilmaamo yuhuud oo ah dad aanu ognahay in ilaahay uu lacnaday maxaa keeni kara xilligan maxaa taas keeni kara waxaa keeni kara jahli waxaa keeni kara jariimad uu u bareeray ninkaa wariyaha cilmi baare isku sheegaya
waxaa keenay kala jeerimad uu kala qayb qaatay ninkii warka ka qaaday oo loo yaqaan oo aaminsanahay inuu aha wariye qaangaad ah walakin aan masabkiisa ka gaabiyay waxay ahayd maanta midtana midgaan markuu leeyahay boon markuu leeyahay intaas oo yibra ah yani waa gaf waana eray ma taqaanay xaqiraad iyo qashin huwan oo aan ab loo dhashay ahayn marka waxay ahayd inuu wariyaha soo been abuurtay ee waxa ku hadlay isaga uu leeyahay mid wariyaha kale ee qaangaadka ah waxay ahayd inuu iska faafray weeyo war wax iga daa ee dadka qabiilkoodu waa ayo uu la ayo marka wariyaha iyo ninka warka ka qaaday ee wariyaha qaangaadka aanu qabayba labaduba gaf iyo jeerimad bay galeen ummadii ay magacaasi khaas u xuseeyna kacadoon weyn bay ka samaystay marka maadaama aanay oday guud oo dhaqan oo say saxaafadana aan saaxiib lahayn waxaan rabaa laftigeeda hadda inuu ninkaasi laba mid soo galo imaa inay ka garaabaan oo ay mataqaana ay raaligelin bixiyaan kana saaraan youtubeka meelaha ay geliyeenna ka saaraan documentiga haddii kale maxkamad baa lala korayaa kaasina waxa uu ahaa ugaas maxamed bashiir ugaas xasan oo ka tirsan golaha dhaqanka ee beelaha soomaaliyeed ahna gudoomiyaha golaha dhaqanka ee beelaha shanaad oo ku casuunaa wareysigan gaarka ah waxaan ahay maxamuud soo faysane inta aan wareysi caynkan oo kale a ku kulmi doono aniga iyo ugaaskaba waxaanu idin leenahay nabadgelyo aad ba umahadsantahay shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah